maalin wanaagsan saaxiibyaal ku soo dhawaada barta ciyaaraha iyo sheekooyinkeena kubadda cagta. Maanta waxaan falanqayn doonaa Antonio Griezmann iyo suuragalnimada in xiddiga u dhashay waddanka Faransa uu ku guuleysan karo abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Fadlan subscribe channel-keena, like saar, u sheer garee asxaabtaada si ay kula wadaagaan wararka ugu dambeeya ee kubadda cagta aan idin soo gaarsiin doono. Ciyaaryahanka u dhashay waddanka Faransa Antonio Griezmann mar kale ayaa shaqo gelinaya inuu heli doono abaalmarin khaas ah. Sida aan la socono, Antonio Griezmann ayaa laba koob oo muhiim ah la qaaday kooxda kubadda cagta ee Atletico Madrid, wuxuuna ku guuleystay tartanka Europa League iyo sidoo kale UEFA Super Cup-ka. Waxaa u sii dheer xiddigan inuu qaaday koobka adduunka ee 2018 tii oo ay jirto. Haddana waxaa mar kale shaki laga gelinayaa inuu ku guuleysan karo abaalmarinta Ballon d'Or-ka oo ay isku heystaan xiddiga badan, maadaama lasoo saaray maalmo dhowey 30 ciyaaryahan ee ugu dambeeya ee abaalmarintaas ku tartami doona. Gasoo abaalmarintan la codayn doono oo xiddig walba la siin doono cod khaas ah. Haddana beejka gaarka ah ee abaalmarinta ee Faransa Football Magazine ayaa lagu shaacin doonaa guuleystaha abaalmarinta iyo codka uu helay. Ma ahan sida abaalmarinadii ugu dambeeyay oo marka bilooyin la codeeyo kadib lasoo saaro natiijada, balse abaalmarintan waxay noqon doontaa mid si live loo soo gudbiyo codadkeeda. Antonio Griezmann ayaa ku jira liiska xiddiga badan oo u sharaxan abaalmarinta, waxaana laga yaabaa xiddigan inuu ka dhex qaado mar kale Messi iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo aan sanadkan wax bilad khaasa helin, maadaama abaalmarinadii ugu dambeeyay uu ku guuleystay xiddiga lagu magacaabo Luka Modric. Modric ayaa qaatay abaalmarinta FIFA iyo sidoo kale abaalmarinta UEFA ee xiddiga ugu wanaagsan ee Yurub. Sidaas darteeda, ciyaaryahanka u dhashay waddanka Croatia ee Luka Modric, Real Madrid guulo badan ayuu la gaaray xulkiisana wuxuu gaarsiiyey koobka adduunka ee 2018 finaalkiisa. Xiddiga badan oo ku jiro Kylian Mbappe, Antonio Griezmann iyo sidoo kale Luka Modric ayaa u sharaxan abaalmarinta xiddiga ugu wanaagsan ee adduunka ee abaalmarinta ay bixiso FIFA. Tani markii ay kala baxeen FIFA iyo sidoo kale Ballon d'Or, na waxaa inta badan abaalmarintan loo badinayaa in xiddigo qaas ah oo saameyn ku leh kubadda cagta si ay dhiirigelin ay u helaan ay ku guuleysan doonaan. Antonio Griezmann ma xumeen bandhigiisa, wuxuuna ka mid ahaa xiddigihii ugu fiicnaa ee saddexdii sano ee ugu dambeysay waxqabadka wanaagsan ka muujiyay kubadda cagta. Inkastoo uu ka xumaaday in laga dulqaado abaalmarintii khaaska ahayd FIFA oo aan lagu soo darin xitaa saddexda ciyaaryahan ee ugu dambeysa abaalmarintaas ku tartamaysay, maadaama Mohamed Salah, Luka Modric iyo Cristiano Ronaldo loo soo xulay, haddana waxaa laga dulqaaday abaalmarintii xiddiga ugu wanaagsanaa ee qaaradda Yurub, maadaama uu heysto 2 tartan oo Yurub ah oo ay kala yihiin Yurub Liiga iyo sidoo kale UEFA Super Cup-aha oo kooxdiisa uu kula guuleystay. Sida ay saadaalinayaan falanqeeyaasha ama muxalaliinta kubadda cagta, mar kale waxaa laga yaabaa abaalmarinta Ballon d'Or-ka xiddig aan la filanayn in la siiyo. Xiddigaraha nambarka 10-aad u watay xulka qaranka dalka Faransa Kylian Mbappe ayaa laga yaabaa si kadis inuu u qaato abaalmarintan, maadaama bilowgiisa kubadda cagta xiddigan uu la hana qaaday guulo un. Mbappe ayaa koox badan lala xiriirinayaa uu diiday, balse Paris Saint Germain ayuu bandhig wanaagsan kusoo bandhigay, iyadoo xiddigaha kale ee sida fudud ku heli kala abaalmarintan ay yihiin ciyaaryahano badan oo ugu badnaan gaaray koobka adduunka. Xiddiga lagu magacaabo N'Golo Kante waa la hadalhayaa, balse bandhigiisa kooxda Chelsea ayaan u wanaagsaneen, inkastoo uu ka mid ahaa lafdhowradii ugu muhiimsanaa xulka qaranka dalka France ee gaaray koobka adduunka ee 2018 finaalkiisa. Lama ogo waxa uu la kulmi doono Antonio Griezmann iyo tartanka gaarka ah ee uu ka dhexli doono abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Waxaase meesha oo dhan ku jireen in Ronaldo iyo Messi midkoodna abaalmarintan loo saadaalinayo, sababtoo ah labadan ciyaaryahan 10-kiisan ee ugu dambeeyay iyaga ayaa qaybsanaya abaalmarin walba oo shaqsi ah oo kubadda cagta ah. Haddana waxay u badan tahay inaysan heli doonin, maadaama ay adag tahay in xilligan la abaalmariyo iyadoo loo jeedo xiddigo badan oo guuleystayaal. Daawade, waxaan filayaa in warbixintan ay tahay mid aad u qoto dheer, una baahan in laga fikiro marka la fiiriyo saadaasha laga dhiibanayo xiddiga ku guuleysan kara abaalmarinta ciyaaryahanka ugu wanaagsan ee Ballon d'Or oo ay bixiso majalada la yiraahdo Football France Magazine. Waxaa loo badinayaa Antoine Griezmann, xiddiga kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, koox badan lala xiriirinayo, inuu ku guuleysan doono abaalmarintan. Waxaa laga yaabaa in xiddiga la yiraahdo Kylian Mbappe la siiyo, sidoo kale N'Golo Kante. Xiddigaha u dhashay waddanka France ama Croatia ayaa suuragal ah midkood abaalmarintaas inuu qaato, si lama filaan xiddig kaloo wacdare ka sameeyay tartamada uu ciyaarayna in la siiyo waa suuragal.